سومااليلاند عدوغيدو ها جابو مانتا halkan waxaa wa waxay nusku nimi ama guud ahaan bulshada caalamka iyo guud ahaan umada Soomaaliyeed ba iyo shacabka reer Soomaaliland ba waxaynu halkan ka tirayna caawa fariin halkan saxaafadii Soomaaliland shacabkii reer Hargeysa dhamaan umadii reer Soomaaliland waxaynu halkan u taaganahay in aynu maanta taageerno oo aynu soo dhaweyno heshiiskii caalamiga ahaa ay shalay toole madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaruhu kala saxiixdeen kaasaynu taageeraynaa sow taageeri mayna ka sow caawa halka uma joogno sow fariintaa gudbin mayno kalaxow nafta waa baynu leenahay kalaxow nafta waa kalaxow nafta waa fariinta aynu duraynaa waa taa waxay kaloo aanu doonayaa inaan inoo sheego shalay toole reexan koonfur baa hadashay qolal koonfur joogtaa hadashay waxaana aad ula sii yaabay kuwa reer Soomaaliland ka soo jeeda ee halkaa u shaqo tagay ee soo hadlayay ee soo hanjabayay ee shalay toole lagu dul ibinayay baddii Soomaaliya ee shalay toole lagu heshiisida lagu galaya khayraadkii Soomaaliya ee raallida ka ahaa ee soo dhaweynayay ee u dhukusaayay ee maantana madaxweyne Muuse Biixi heshiiska uu galo mucaarid ayay ka soo horjeeday kaa maxaynu dhidhaahnaa kaa maxaynu ugu yeedhnaa reer Soomaaliland kaasaa u baahan inaynu la hadalno kaasaa u baahan inaynu u jawaabno maanta berri toola bannaanbaxa ay damcayaan inay kaga soo horjeedaan fariinta dhabtiga ee Soomaaliland dadkeeda shacabkeeda dowladdeedu waa ka maanta khayriyada yaalla diyaaradda ahilka aynu dul taallaa ee aa arkaysaan xigmad bay ku taallaa bilaash layskagama soo dhigin maanta waxaynu doonaynaa halka xasuusaha iyo diyaaradaha inaanayna xasuusin baynu doonaynaa dadka halkaa fadhiya ee dhallinyarta ah ee reer Soomaaliland waa dadkii baaqiga ka ahaa ee ka soo badbaaday diyaaradda halkaa taalla intii lagu duqeeyey ee lagu risheeyey baaqigii baa jooga kaasaa Soomaaliland ilaashanaya kaasaa Soomaaliland ka naxaya kaasaa maanta aynu runtii dhiiggeenna iyo dheecaankeenna ayay Soomaaliland ku joogtaa waa arkii maantayna duqeeyey kii shalayna leynayey kii dhibta inoo geysanayey inuu maanta Soomaaliya inuu badi naga jecel yahay inoo sheegto ilaahay baan idinku dhaaray ma wax inoo cuntamaya ma waxaynu dhagaysan karnaa madaxdii taasaynu duraynaa afkii dhallinyarta Soomaaliland iyo dareenkeedu waa ka madaxweynahana soo dhowo baynu leenahay waxay nagu soo socda oo ma inoo imanaya wasaaradihii wasiirkii arrimaha gudaha wasiirkii xanaanada xoolaha wasiirkii warfaafinta halkanaynu caawa joogaynaa wasaaraddu waxay amartay in isku soo baxyo guud ahaan Soomaaliland laga qabto lixda gobolba iyo gabiilaba way ka dhacayaan dareenkaasaynu muujinaynaa fariintaasaynu diraynaa waar waxaan idin leenahay xamar baa tala idinka baahan buqdishaa tala u baahan oo nabadgelyo u baahan ilaahay baan idinku dhaariyay ninka amison iyo itoobiyaanka iyo ajaanibku ilaalinayaan wuxuu maanta cadow itoobiya inooga dhigayaa isaga itoobiyaan ilaalinayaay horta taa ma isweydiisay ninka itoobiyaan ilaalinayo ninka ugandiisku ilaalinayo ninka wada afrikan yuniyamka ilaalinaya ee maanta soomaaliland cadow inooga dhigayaa makaasaynu dhigaysanaa ee nabadgelyadiisa wardiya ka ah waar isku noqda waan idin leenahay xushoodo dad kale waa tashadeen oo hambalyeeya waa leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.